daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo oo daa wararka ugu dambeeyey calansida tiam ka mid noqo oo nala joog wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ayaa iminka soo baxaysa shalay guddoomiye cumar finish ayaa ka baaqday munaasabadii xuska ciidamada booliiska qaranka kadib markii uu albaabka garoonka injineer yiri soo yimaada isla markaasina ciidamada ammaanka ay madaxweyne farmaajo u diideen hase ahaatee ayaa la yidhi waa inaad ilaaladaada ka hartaa isla markaasina cumar finish oo diiday haddii halkaasi fashil xooggan isla markaasina khaarijin loogu talagalay ayaa jira waxaa ka baaqday ra-iisul wasaare xasan cali khayr waxaa ka baaqday madaxweyne farmaajo cumar finish waxaa la yidhi soo gal laakiin ciidamadaada mid ka mid ah ma uu kula galayo waa uu keliya cumar finish oo isla markii go-aan qaatay ayaa halkaas iskaga weecday hase ahaatee warar hoose ayaa soo baxayo cumar finish miyaa loogu talagalay in la khaarijiyo shalay mise asiga ayaa arrintaas ka cabsaday guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamed cumar finish oo ah guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa dib ugu noqday garoonka injineer yiriis oo intii ay socotay xafladii xuska 76aad ee ciidamada booliiska dalka soomaaliya isla markaasina aada u qalabaysan sida ay warbaahinta ogaatay guddoomiye cumar finish ayaa isaga laabtay garoonka markii ciidamada madaxtooyada ay u diideen inuu ilaaladiisa la galo gudaha garoonka maadaama la filayay inuu xafladda yimaado madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo isla markaasina waxaa la yidhi saaxiib halkaani ka laabo ama adiga oo cagacadaynaya gal hase ahaatee arrintaas way cunti mugaysa markii cumar finish oo dhowr jeer isku dayay inuu loo ogolaado ciidamada isla markaasina ay la hadlay saraakiisha sarsare ammaanka sugayay uu ku fashilmay arrintaasi waxayna taas keentay inuu guud ahaan isaga laabto munaasabadaasi hase ahaatee maalmahan ugu dambeysa filla soomaaliya iyo madaxtooyada ilaalada gaarka ah waxa ay sheegeen mas-uul kasta oo uu imaanaya meesha uu madaxweyne farmaajo joogo inuu ilaaladiisa dib ula laabto maadaama ilaalada mas-uulkaasi laga yaabo inay kusoo dhex dhuuntaan rag isku ekeysiiyey ilaalada isla markaasina shabaabka ah dharka ciidanka wata hase ahaatee cumar finish ayaa waxaa la yidhi waa inaad ka laabataa halkani ama aad gashaa adiga oo keliga ah hase ahaatee taas way cunti mugaysa halkaasi fashil weyn ayaa ka imaan kara oo la doonayay in nin xil sarahaya halkaasi lagu khaariji tani intii xilka loo magacaabay guddoomiye cumar finish wuxuu qaatay tallaabo uu si weyn ugu adkaynayo amnigiisa gaar ahaan shaqsi ahaantiisa wuxuu xafiisyada iyo xaruntiisa la galaa ilaalo u gaar ah oo marka qaar baaritaan ku sameeyo halka uu booqanayo ka hor intuu arrintaasi tegin hase ahaatee ciidamada uu wato guddoomiyaha ayaa waxaa la leeyahay meel kasta uu tagayo waa la baarayaa kursiga miisaska meel kasta aaga wixii ka dhow ayaa si fiican loo baarayaa markii la hubiyo ayuu halkaasi tagaa cumar finish ayaa waxaa lasoo baxay qorshe amni asiga shaqsi ahaantiisa u gooni ah taasina waxaa loogu talagalay nin kasta oo amnigiisa ka cabsanaya inuu sugo hase ahaatee taasi ayaa dad badan ay ku ammaaneen dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey shalay ka baaqsaday munaasabadii kadib markii uu helay fariin amni isla markaasina la taliyaashiisa kula taliyeen inuu isaga baaqdo munaasabadaasi sida aan shalay u tabinabo madaxweyne farmaajo ayaa la taliyaashiisa waxay u sheegeen halkaasi inay halis tahay uusan tegin madaxweyne farmaajo aad u cabsaday inta badan ayaa gebi ahaanba waxa uu yidhi munaasabadaasi waxaa ka weyn naftayda uun badbaadiya hase ahaatee arrintaasi ayaa mucaaradka waxay ku tilmaameen fashil aad weyn waxaa xafladda ku sugnaa wasiirka amniga taliyaha booliiska wasiirka kulamaysiga wasiiru dowlaha maaliyadda guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir ee arrimaha bulshada iyo saraakiil kale sidoo kale ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa ka baaqday xafladda isagoo ka cudur daartay markii waqti dambe loo sheegay inuu aado maadaama uu madaxweynaha ka baaqsaday hase ahaatee taasi shaki weyn ayay dhalisay maadaama madaxdii ay ka baaqsadeen cumar finishna arrintaasi lagu yidhi ma geli kartid isla markiina uu ogaaday haddii uusan geli karin meesha uu fadhiisanayo ilaaladiisana aysan baari karin waxa uu yidhi dib ayuu iskuga laabtay hase ahaatee arrintaasi ayaa la leeyahay waa fashil aad u weyn fadlan nala joog oo calansida tiam ka mid ahaw taliyihii ka badbaaday qarixii xalay ka dhacay ayaa waraysi siiyey idaacadaha galkacyo taliyaha ciidanka dhulka hogaamiye ee soomaaliya general cabdixaamid maxamed diiriye oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey qarixii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afafka hore hotel ku yaala magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug intaasi oo asi ku jiray dirir ayaa sheegay in qaraxa lagu weeraray kolonyo gaadiid ah oo isagu la socday balse uu ka badbaaday taliyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ugu yaraan lix askari ay halkaasi ku dhinteen ilaa iyo ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen weerarkaasi sidoo kalena ay ku jireen waxyeelo soo gaaray dad rayida isla markaasina ka agdhawaa goobta qaraxa ka dhacay dhinaca kale ilo madax bannaan oo ay la hadashay warbaahinada qaar ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ahaa sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan sida la xaqiijiyey hoteelka uu qaraxa bannaankiisa ka dhacay ayaa waxaa ku yaala
dhinaca kale ee koonfureed ee magaalada gaalkacyo waxaana xilligaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya dhanka kale dowladda goboleedka puntland ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkaasi kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka puntland wasiirka wasaaradda maxamed cabdiraxmaan dhabacad ayaa sheegay in puntland ay ka xun tahay weerarkaasi ay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ugu dambeynta wuxuu alla ugu baryayay dadka qaraxaasi ku geeriyooday in uu u naxariisto jannadii u firdowsana ka waraabiyo kuwa dhaawacmayna oo alla bogsiiyo ayuu yidhi hase ahaatee reer puntland ama dowladda puntland ayaa arrintaasi ka xumaatay qaraxaasi gilgeli xalay magaalada gaalkacyo dhinaca kale haddii aan u jalleecno toogasha xalay ka dhacday madaxtooyada uu maamulo lafta garin islamarkaasina maalmahan xiise aaday ka kacsaneed hase ahaatee toogasha ka dhacday halkaasi ayaa lagu soo warramaya qaabka u dhacday askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada koonfur galbeed soomaaliya ayaa xalay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku dhex toogtay gabadh askariyad ahayd oo lagu magacaabo leyle abuukar sidoo kale ka mid ahayd ciidamada ilaalada madaxtooyada gaarka islamarkaasina aada u tababarneed ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegtay inuu murun dhex maray xaaska askariga dilka geystay iyo marxuumad leylo kadibna uu ku soo baxay askariga wax dilay kaas oo sida la xaqiijiyey wadnaha xabadda uga dhuftay gabadha geeriyootay islamarkiina halkaasi ku dhacday oo sii nafbaxday ilaa iyo hadda lama yaqaano waxa uu ahaa muranka dhex maray marxuumadda leylo iyo askariga dilka geystay kaasi oo la sheegay inuu gebi ahaanba meesha iskaga baxsaday wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga wax dilay uu goobta ka baxsaday lamana yaqaano ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay ayada oo ay taasi ka dhalatay su'aalo ku saabsan sida uu u baxsan karo qof madaxtooyada dhexdeeda wax ku dilay islamarkaasina madaxtooyada oo ah meel aad loo ilaaliyo islamarkaasina irdaheeda ay taagan yihiin askar kale ma jiro ilaa hadda wax waraa oo ka soo baxay maamulka koonfur galbeed oo ku aadan dhacdadani iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee halkaasi jooga hase ahaatee wararkayna dambe ayaan ku soo tabin doonaa daawadayaal taasi oo ah mid aada loogu xumaado maadaama ninkan askariga uu dilay gabadh askariyada islamarkaasina aada u tababaran kana mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxtooyadaasi oo ku sugan yahay lafta gareen ayaa waxaa la leeyahay taasi waa nasiib darro dhinaca kale abiy axmed oo war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday masaajido ku yaallo dalkaasi islamarkaasina qaarkood la gubay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa cambaareeyey rabshadaha diineedka ah ee halkaasi kadib markii weeraro lagu qaaday dhowr masaajid oo ku yaalla gobolka amxaarada ayaa layidhi warbaahinta dowladda ku xiran ee fana ayaa sabtidii wareysi soo daysay in dhowr masaajid la weeraray sidoo kalena hanti lagu burburiyey magaalada moota oo 350 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimada ee adisaba ee xarunta dalkaasi etoobiya iskudayda ay xagjiriinta ku doonayaan inay ku burburiyaan taariikhdeena hodanka ah ee isku dulqaadka diimeed iyo wadajir wax kaalin ah kuma lahan etoobiyada cusub ayuu yidhi abiy axmed oo bayaan uu kusoo qoray barihiisa facebooka iyo twitterka islamarkaasina aada u cambaareeyey weeraradaasi waxaan cambaaraynayaa ficilada fulinimada ah waxaana ugu baaqayaa dhammaan dadka etoobiya ee nabadda jecel inay adeegsadaan garashadeena qofta dheer ee wada jirta iyo in isxushmaynta ayuu yidhi islamarkaasina wada noolaanshaha ay ka shaqeeyaan fana waxay sidoo kale sheegtay in halka kaniisad halkaasi qaarkoodna lagu weeraray ma cadda xilliga ay dhaceen rabshadahaasi waxaa sababay cidda ka dambeysa iyo haddii ay jiraan dad ku dhaawacmay ama ku dhintay ayaa layidhi saraakiisha gobolka amxaarada etoobiya weli kama aysan hadlin dhacdooyinkaasi hase ahaatee arrintaasi ayaa cirka isku sii shareetay inkastoo ay rabshadahani qowmiyadaha ku salaysan ay jiraan tan iyo markii ay xukunka yimid abiy axmed ayaa kuwii u dambeeyey waxay u muuqdeen kuwa ku salaysan diin rabshado bishii oktoobarka dhacay gobolka oromiya ayaa lagu dilay 80 qof waxaana la weeraray masaajidyo iyo kaniisado halkaasi ku yaalla muslimiinta etoobiya ayaa ah 40% guud ahaan shacabka sida la sheegay tirikoobkoodii dowladda 2007 hase ahaatee dadkaasi ayaa waxaa la leeyahay muslimiinta ah inay 40% ay ka yihiin maadaama aadna ugu badan yihiin gobollada intooda badan hase ahaatee arrintani ayaa aada loogu xumaaday baraha bulshada ayaa la wareejinayay masaajido la gubay islamarkaasina holacooda hawada lagu arkayay hase ahaatee dadka muslimiinta ayaa waxaa la leeyahay ayagana waxay gubeen kaniisado laakiinna taasi maynan arkin oo ma la soo tebin si kastaba ha ahaatee waxaanu leynahay cid kasta oo gubta masaajid taasi waxa waa diinteyna ma qabto oo waa un la dagaalaynaa gaal kasta hadduu rab ha ahaadee waxaan alla ugu baryaynaa muslimiinta halkaasi ku waxyeelowday inuu
caafimaad degdega siiyo halkaasina nabad ay kuwada noolaadaan. hase aatee warar casaasi ayaa noo soo socda ururka al-shabaab oo qaybo ka mid ah dalka kenya qabsaday iminka warka uu soo dhacay. nala joog fadlan.